بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وزير كحيينك دكذاها يقاديد كبدا دكتور مهد تليها عيدا كبوليس كإلى لدى بدا ماريا كحيينك دكذا أقاسمها قود وزارة كلوميسيقا أقاسميا شكلة وزارة كلوميسيقا اسكاشتو إنك هاول ودائنا دا إخيار تترادة بدا way ugu horeeyso kooxda deegaan oo runtii maanta halkan arrimo badan oo ku qarsoonaa muddo keentay waxaan mar labaad ugu hambalyeynayaa agaasimaha guud ee heestii feeneed uu ino sameeyay abwaan kuma ogeyn inta marka laga yimaado waxaan marka hore maalintii badda tacsi u dirayaa dhalinyaradii iyadoo kasoo qalin jabisay iskuulka ku geeriyootay oo baddu laqday maalin dhaweyd in qoysaskoodii iyo ehelkoodii ilaahay samiriyo iimaan ka siiyo. Maanta waxaa si suugaan leh inuu kusoo gudbiyey ujeedada badan ee halkan aynu u joognay kooxda deegaan oo runtii aada ugu mahadsan. Waxaa iyaguna ka sheekeeyey muhiimadda aan halka u joogno khiyaartii iga horreysay oo uu ugu horreeya taliye Anwar oo runtii annaga ka wasaarad ahaan shaqooyin badan nala qabta, waxyaabo badan aan iska kaashanno oo badda sidii loo ilaalin lahaa sharadarada kalluumaysiga arrimahaas oo dhan. Maadaama maalintii badda ay tahay, waxaan rabaa inaan wax yar xuso. Maanta baddeenna waxaad ogtihiin cadow badan inay leedahay, meelo badan laynagaga soo duulay. 4 sano haddeer dowladdan u jirtay, dagaalka ugu weyn ama dadaalka ugu badnaa ee dowladdan ku jirtay wuxuu ahaa baddeennii oo qayb ka mid a laynagula murmay ama laynagu qabsaday in la soo dhiciyo. Dadaalkaas waxaa ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii 4 sano aan maalinna ka seexanin si uu u dhammaystiri lahaa ama muranka uga joojin lahaa baddeenna oo khalkhal la yara geliyey. Dhanka kale, waxyaabaha kale ee socsocda iyaduna waxaa ka mid ah in meelo kale muran la geliyo oo laynagu qabqabsado. Laakiin tii badda insha allahu tacaala maxkamad bay ku jirtaa, waad ogtihiin. Waxaana rajaynaynaa inaan ku guulaysano, dadaal badan baa arrintaa lagu bixiyey. Sida ay khiyaartii iga horreysay wada sheegeen, ilaahay wuxuu inagu abuuray meel fiican oo dadka adduunka oo dhammi ay jeclaan lahaayeen badankoodu inay ku abuuran yihiin. Laakiin innaga aynaan warka haynin, baad moodaa meeshaan iyo wanaaggeeda. Baddeenna waxaa la yidhahdaa way dheer tahay, inay dheer tahay keliya maaha, ballaceeduna aada buu weyn yahay. Waa wadamada ugu ballaca badaha waaweyn baynu ka mid nahay. Ilaa 200 nautical mile baan baddeenna inta badan soconnaa, ama kaba sii badan, meelaha qaar 400 nautical mile baan haysanaa. Marka waa bad dhinac kasta muggeedu ka weyn yahay. Waxaan u baahannahay inaan uga faa'iidaysanno, ma aha inaan kala soo baxno cunto keliya, laakiin baddu waxay leedahay faa'iidooyin badan oo ugu horreeyo innaga haddeer markasta marka badda la hadalhayo waxaa dadka ku soo dhacdaa kalluun baa ku jira, waxyaabo noolaa ku jira laga faa'iidaysan karo. Laakiin wadamada adduunka ama dadka badaha ka faa'iidaystaa siyaabo badan bay uga faa'iidaystaan. Dalxiiska adduunka loo tago wadamada coastalitiska dalxiiska leedah oo xeebaha leh, hadda waxaan ognahay dhowaan in laga soo saari doono oo la tijaabiyey inuu batrool ku jiro badaheenna, iyadoo aan u baahannahay in si taxadar leh oo loo ilaalinayo badqabka noolaha badda ku jira in arrimaha iyagana looga taxadaro. Waxaa muhiim ah oo maanta aan rabnaa inaan isku baraarujino maalintii badda maadaama ay tahay, inaan ilaalino noolaha ku nool biyaha badda dhexdooda, badqabkooda inaan ilaalino oo inaga ku nool adduunku maanta wuxuu marayaa in la isku qabsado oo la isku dagaalo. Xaggee cuntada dadkan cunayaan ka imaanaysaa? Populationka adduunku waa batay 7 billion iyo ka badan baa haddan adduunku marayaa. Within no time 8 billion baa la gaari doonaa, inkastoo xoogaa koronuhu inaga yara jabiyey dadkii badnaa. Laakiin dadkaas waxaa loo baahan yahay, xaggee cunto looga keenayaba adduunka la isku haystaa? Waxaa la isku dili doonaa dhowaan waa sidaas. Inagu waa haysanaa meeshii cunto aan ka keeni lahayn, laakiin waxaan u baahannahay inaan maankeenna iyo xooggeenna iyo dhaqaalaheenna midayno si aynu uga faa'iidaysano
noolaha badda ku jira oo aynu u sugno cuntadeenna food security-ga inaan ka sugno badda. Xoolaha waxaa ogtihiin inaynu ku tiirsanaan jiray inagu xoolo, xooluhu waana dhammaadaan roob la'aan iyo deegaanka oo isbedbedela ama cimiladu isbedesha baana sababtay inay xoolihii yaraadaan. Kalluunka ama noolaha badda ku jira ma yaraada, waa sii bataa. Waxaan marka u baahanahay haddaan ilaashanno oo aan ka ilaashanno wasakhda, oo aan ka ilaashanno sharci darrada sida ah lagu qaadanayo, oo aan badqabkiisa ilaalinno, waxaan uga faa'iideyn karaa ummadda Soomaaliyeed ama ummadaha adduunka oo dhan, oo aan u dhoofin karaa wax inagu aynu leenahay oo aan la soo baxnay oo aan badqabkiisa ognahay oo caafimaadkiisa ognahay. Waxaan marka isku wada baraarujinaynaa inaan ilaalinno wasakhda, ka ilaalinno iyo qashinka badda lagu gurayo, hadday ahaan lahayd meelaha xeebaha ah, hadday ahaan lahayd dad kale oo wax inoo keena qashina hooyada laftooda ku gura oo shaqooyinka runtii uu Anwar iyo tiimkiisu aada u qabtaan ah, iyo haddii ay ahaan lahayd in aan ka taxadaro dadkan iyagoo aan u tababarnayn inay baddii galaan ama ka kalluumaystaan, runtii ku dhammaanaya ama ku dhibaatoonaya. Marar badan waxaa dhacday sanadihii lasoo dhaafay in kalluumaysato doonyo yareer qaatay, lagu soo sheegay qaarna ay badda ku dhinteen, qaarna Sri Lanka nala ka soo wacoliyay, Sri Lankay joogaan oo halkaas ku caariyey. Waxa dhibaatadaas oo dhan u dhacaysa waxa weeye waxa ay badda la gelayaana marka hore wax quality-goodu hooseeyo, iyaguna aqoon ama waxyaaba ay ku badbaadaan ma laha oo tababar marka hore ma qaadanin. Marka maanta waa maalintaas loo asteeyey badaha adduunka. Macnaheedu waxa weeye waxaa loogu asteeyey in laysku baraarujiyo faa'iidada ay leedahay iyo sidii loo ilaalin lahaa. Baddeenna aan ilaashanno, aan ka ilaashanno cadowga iyo dadka inagu haysta oo aan ama baduhu ku yaryihiin ama aan badaha haysan, aan ka ilaalino nafteenna iyo sida aynu rabno inaynu ugu ciyaarno ama u wasakhayno, aan u ilaalino generationska soo socda oo raba inay ku noolaadaan adduunkii oo cuntadiisu yar tahay, inaan u badbaadino generationada soo socda in wax badqaba oo caafimaad qaba aan uga tagno, noola badda ku jiro badqaba iyo deegaankooda oo dhammaystiran. Waa idin salaamayaa dadkii soo qabanqaabiyey oo ugu horreeya agaasimaha guud iyo kooxda deegaan iyo kasoo qaybgalayaasha intaba. Waa mahadsan tihiin shirkiina, saas inuu kusoo gabagabaysan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.